madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo ayaa soo gabagabeeyay tartankii Qur'aanka Kariimka ee bisha barakeysan ee Ramadaan ee ka socday magaalada Hargeysa asagoo madaxweynuhu abaalmarino kala duwan ku gudoonsiiyay ardaydii kaalmaha hore ka gashay tartankaasi munaasabadan oo ka qabsantay qalka qasriga madaxweynaha Soomaaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay Axmed Maxamed Maxamuud Siinaayo madaxweynaha Soomaaliland iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ayagoo dhamaantoodba u hambalyeeyay ardaydaasi kaalmaha hore ka gashay tartankaasi Qur'aanka Kariimka uguna balan qaaday balan qaadyo kala duwan waa tartankii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland uu qabtay in magaciisa loogu magac daray tartanka madaxweynaha labada kaalmada isku hadhay waa labada umrada laakiin mid walba wuxuu dheeraana waa sheegina Shaafici Jaamac Jibriil Maroodiye Hargeysa uu ka socdaa 2500 waa tii kartaa barri abihiina waa fadhiyo saaxiib baan u nahay isku masaajid baan u nahay hadii passportka diyaar yahay waa kan abihiina kaalinta koowaad nin qiimo badan baa runtii waxa weeye sanad hore wuxuu ku guuleystay ardaygaasi waa arday macruufa dahabshiil tartankiisa ku guuleystay Cabdulxamiid Musafa Aadam gaadhigii bur uu socdaa maxaad yeelay tolo masiira raacanigna gaadhigii bari buu jahaystay abihiina waa fadhiyaa soo kaca Mustafa sidoo madaxweynaha iyo u salaamo culimada Mustafa Sheekh Aadan abii baa la socda oo culimada Qur'aanka waa ragga reer duqa abaaraha nagala qayb qaato insha Allahu hir galay oo runtii raad fiican way rasuul ku xulay masana sunnatan xasan falahu ajruha idaa cada Qur'aanka iyo wasaaradda warfaafintu iyadoo la shaqeynaysa culimada iyo wasiirka diinta iyo awqaafta Sheekh Axmed waxa naga go'an inaanu diinta kor u qaado ugu horreyn waxaanu hambalyeynaynaa dhammaan dhalinyaradii ka kala timid gobollada ee tartankii Qur'aanka Kariimka ka qayb gashay 18kii arday ee ka kala yimid gobollada dalka waa hambalyeynaynaa si gaar ah waxaanu u bogaadinaynaa ardaydii kaalmaha sare galay ee gaar ahaan halkintii ay sidii madaxweynuhu ku siin doono iyagana si weyn baan u bogaadinayna aad baan ugu hambalyeynayaa dhalinyarada ku guuleysay tartanka Qur'aanka Kariimka ah aad baan ugu hambalyeynayaa culimadii ka shaqeysay iyo intii ka shaqeysay oo dhan ilaahay waxaan ka baryayaa inuu meel waaseyna mariyo aad iyo aad baan mahadsantay wasalaam calaykum sanad walba xilligan oo kale bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxaa la qabtaa tartanka Qur'aanka Kariimka iyadoo inta badan abaalmarin lagu gudoonsiiyo ardayda kaalmaha hore ka gasha tartankaasi Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa